maanta waxay noo ahayd sharaf weyn inaan soo booqanno oo nimaano ciidamada qalabka sida ay yimaadaan. Waad u jeediin ciidamadaas xoogga badan ee awoodda leh raba inay baacsadaan kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaysa eryadan. Waxaan insha allahu galmudug ka bilaabanayaa ololihii sifaynta kooxaha argagixisada ee maalmahan sida naflacaariga bulshada reer galmudug hadba meel ayagoo baabuur yar wata ka soo gelayay. Kooxahaasi galmudug awood badan kuma leh, dadka reer galmudugna way iska caabiyeen, taariikhdoodana waa runtii taariikh fiican bay ku leeyihiin. Degaamadan hadda aan joogno waa meelihii meydkooda mar walba la dhigi jiray. Sharaf weyn bayna dadka reer galmudug u tahay inaysan ilmo yaryar oo weliba deegaamo kale ka yimid iyo kooxo yar oo caloosho shaqaysayaal oo reer galmudug in ay ku dhuumaalaystaan oo dadka dhibaan xoolo dhaqatada. Maantana waxaan runtii rabaa inaan u hambalyeeyo dadka bacad weyne degan iyo eriyada ku xeeran oo xalay aroortii hore weerar ay ku soo qaadeen. Xorbixinta aan ka helayno meydkii kooxaha cadowga ah ee argagixisada oo 10 ka badan uu yaallo meeshii, dhaawac ka badan 30na ay meeshii kala tageen. Runtii weerar dad degan deegaankaas oo reer miyi ayay ku soo qaadeen iyo dad weliba mujaahidiin ah oo culus oo u diyaar garoobay inay iska difaacaan. Weerar gaadma, laakiin ilaahay fadligiisa way ku jabeen. Raxmaan raxiim, wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliska, abaanduulaha ciidamada xoogga qaybta 12-aad saraakiisha dhammaan wasalaamayhin salaam bacdigeed. Waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xareynta deegaanada la haysta ee galmudug. Waxaana ka qayb qaadan doona military, nabad sugid, booliis, dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada Soomaaliya oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona. Howlgalkan waa bilowday, waana la xoreynayaa deegaanada maqan. Aad ba u mahadsantihiin.